dawladda Kenya ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay wado in ay go'aan ka gaarto heshiis ay la geliso dawladda Qatar. Heshiiskaasi waxa uu markaasi hagaardamo ku yahay midnimada iyo sharafka ummada Soomaaliyeed, iyadoo la ogsoon yahay in dawladda Qatar ay saaxiibtinimo dhow la leedahay dawladda federaalka Soomaaliya ee haatan joogta. Kenya ayaa qalinka ku jiidaysa baa layidhi heshiis shidaal iyo gaas baaris ah oo ay la geliso Qatar Petroleum Company Limited oo dalka Qatar laga leeyahay, oo ah shirkad hoos tagta xukuumadda fadhigeedu yahay Dooxa. Bishii hore ayay shirkaddan ku dhawaaqday in ay saxiixday heshiiskaasi oo ay ku helinayso shirkado kale oo laga leeyahay dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga, kuwaas oo kala ah Total iyo Eni. Andrew Kamu, xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda batroolka ee Kenya oo warkan shaaca ka qaaday, ayaa waxa uusan soo bandhigin goorta ay dawladda waddankaasi si rasmi ah u ansixinayso khayraadka dabiiciga ah oo laga baadi goobayo deegaanka xeebta Lamu iyo sidoo kale meelo ay ka mid yihiin dhulka ay Soomaaliya iyo Kenya ku mirinsiin, gaar ahaan badda Soomaaliya oo Kenya sheeganayso, ayaa wax la sheegayaa in ansixintiisa ay dawladda Kenya waddo. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha ay dawladda Kenya ku raadinayso in ay hesho kheyraad dabiici ah oo shidaal ah ayaa waxa uu yahay mid is soo taraya, iyadoo oo bisha September ay soo aadan ay maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ ay go'aan ka gaari doonto sheegashada qasabka ah ee ay Kenya ku sheeganayso baddeena Soomaaliya.